كابياش دقاله كابياش دقاله واحد وجوهر مريلنا مانت وأدو كنا لقيا بيه أمل بوجادينه والسمال أما العور كنتي خوشة قبطان تكدة سمال لم يبربر أفر بقول وحلا ترتسيي وعالم ربان كأدوه وآغي كفنانت دق دق نبت قلي يدا إيو سيدا يخوش وقوة عانت هاي مراكيب تلقيد تشيدا أي كونتينرز إن كان بضان أفر بقوله دولدود أي بان كأدوه مركو بدكدا عالم كوران آغي صوحلا وحنا نصيبوان آغا إن دكدا بربراء أي قاشاي كارين تبقوري يلي oo ay noqotay hoggaanka oo haysay hormud u tahay waaniga afrikaada ka hooseysa saxara waxa inta u dheer ka dabarbara hadda dhererkeedu waa 1000 meter dhawaana waxa lagu dari doonaa oo blablabi doonaa 600 meter oo kale dhererkeedu waa فجرية طوال متر وبدأ ديرك هاي كتابين تي وحكو سوح راكرا مراكيب تقادة وغو العلوس أدوك أو قادة سيديد إيا طوان كل أو كونتينر أو لباتن تولي أي كاشق هاي كتابين تي كرتا هرنا كتاب البريمات وحن كورة جوينا حيسا مركلا لما يلي حب قولك على دمالا إني بربري سندكي شوقي كرتو تجي كرتا أمر هاري كرتا لبام مليون أو كونتينر أو كوا وولا لا تكفي وحين تاكو سو كرني أو كم من هوشي دلو أمانا يه لوماها شدال كقالا إبربرا أو حدا لو أسنا نتكلم فري oo casriya todoba dhumood oo wada yaala oo nooc kasta oo la kubra oo la baahan yahay in haamaha barbara la geeyo mid waliba barkabka badiya 2 km ka soo qaadayso oo ay ku shubayso barriga haamaha halka yaala todoba dhumood oo mid ay reserve tahay lixda kale jet diyaaradaha gaaska wax lagu kariyo naafto petrol bisha diesel-ka culus su kasta oo loo baahdo markabka meesha ay marayaan waa kuwa ugu waaweyn ee AS-78 markabka ah ayuu xajiga ka soo qaaday waana adeega ay u baahan yihiin dalalka waaweyn ee Afrika ee laad local baddu ay ka xiran tahay oo u noqonaya adeeg aad iyo aad u fudud balse dhumaha waxa maal galiyay shirkad Soomaaliland leedahay lacagtu baxdayna waa deyn ay dawladdu u cirayso ay ka seenayso qaranku u cilay ninkii maalgeliyay adeega kaabeyasha dhaqaala hadaynu ka dhashay dekedda waxa la mid ah garoomada iyo diyaaradaha Soomaaliland waa markii ugu horeysay waxay bilowday aasaaska Soomaaliland Airlines si loo bilaabo kuna bilaabo Somaliland Airlines waxay u baahan tahay hawl badan marka hore garoonka waa hayna waxa kale oo lagu qabanayo inuu waan hayna waxay u baahan tahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha farsamo yaqaanadii duuliyayaashii hagayaashii hagaa lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staffkii kale ka shaqeyn lahaa waa in la tababaro oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha ku qaban kara ma suurto bisa inaad diyaarad soo karisato oo shaqaal uu kale yahay oo aadoori uu kale yahay oo farsamo yaqaan kale yahay oo gabadh ka shaqaysa diyaar ma is bixinaysa in badan baa taala tijaabi saadartee waxaan soo helay Soomaaliland maanta 4 diyaaradood oo tababar ay Soomaaliland leedahay ayaa maanta hagaajisay waxa jooga macallimiintii ku duuli lahayd ardayda ku tababar lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqeyn lahaa waxa filayaa toddobaad iyo gudahood ugu badnaan 3 toddobaad in ay hirgasho
diyaaradana la xirxiro Soomaaliland calankeeda laga taago macallimiinta diyaar noqoto wixii la isku hayo noqoto ardaydi farsamo yaqaan engineers mechanics aeronautics waxaan ku rahadayay farabadeed ilaa 10 specialist waxa ka jira mid cirka hawada aroti eega mid engineer ruka eega goob walba tuulay ku dagaayo mid qalabka hagida ka shaqeeya dooliyihii engineerada iyo mechanicska oo dhowr iyo 10 xirfado kala gaar ah intaas oo dhan ugu yaraan waa in ka tababara arday u diyaarsan oo shaqo tagta ta kale ardayda halka lagu tababarayo iyo kambariga tababaraya iyo macallimiintiisu waa certificate-ka bixiya wuxuu noqonayaa key Europe ee dalkooda oo heerkiisa la barkeysa uu hayaa taasina waa talaabo lagu dhisayo talaabada kaabayaasha waxaa kaloo ka mid ah wadooyinka oo aada muhiim ugu ah weliba innagoo aada noogu muhiim wadooyinka dalka laga dhisay 516 kilomitir waa wadooyinka laamiga ah ee dalka laga hirgeliyey 10 bridge oo casri ah oo aada waaweyn 350 wadooyin oo ah carratu wadooyinkaas tiradooda iyo iyagu faahfaahsan oo idinku qoray halka guud marba kala eego waaqa mashaariicda qandaraasiga dowladdu bixisay labada dowladda ku bixisay 438 ayay dowladda imika joogtaa mashaariicda ay bixisay ee miisaaniyadda dalka laga maalgeliyey ee shacabku u tartamay ay tiradu gaaraysay lacagta ku baxday waa 969 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah inta waxaan u gudbeynaa sidee looga ilaaliyo ama loo dejiyo suuqa dhaqaalaha inaanu suuqa khalkhalin sicir bararku xaaliga goosan aada loola dagaalamo ama aan ugu hooseeya mar walba dowladda ay jaarka nahay waa ka ugu hooseeya iyada oo ay saameyn taban ku yeelatay xaaladihii dalka soo maray ee caalamkana saameynaya oo ka mid yahay COVID-19 oo adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa hoos u riday iyada oo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda caalamka oo ay ka mid tahay Ukraine oo adduunka oo dhan saameysay xagga cuntada madaqiiqda caalamka oo dhan saameysay iyadoo ay ka mid tahay dagaalka Gaza oo si gaar ah madaqadeenu degannahay dhaqaalaheeda si taban u saameeyey oo ay ka mid tahay in maraakiibtii maraysay badda cas iyo golofka cadan labadaba dagaal ku socdo oo maraakiibtooda ee caalamku intooda badan ay ka leexatay ay dhaqaale saameysay haddana wasaaradda maaliyadda waxay ku guuleysatay inay ku ilaaliso iyo bahda dhaqaalaha oo dhan markay isku tageen inay ilaaliyaan inaanu sicirka bararku inaga aada iyo aada inoo saameynin halkeeda lagu hayo xaaladda xukuumaddu waxay ku guuleysatay markii ay samaysay habraacyo badan iyo dadaal badan oo lagu kaydiyo lacagta kharashka suuqa galaayo had iyo jeer dowladaha waxaa dhaca marka ay dhibaatadaas imaado lacag badan baa suuqa lagu siidaya oo miisaaniyada dowladda ka baxa taasaa khalkhal gelisa laakiin waxaan ku guuleysanay duruufo kasta oo ayna soo maray oo dhacay iyo buuq soo dhacay in aanay dowladdu kharash suuqa uu qaadi kari waayo oo khalkhalisa aanay sii daynin kana ilaalisa inay faracada una duqduqeeyaan soo galaan suuqeena taasaanin iyada oo bahda maaliyadda oo dhan bank ganacsada wasaaradda iyo ciddii ka shaqeysa maaliyadda oo dhan baananka gaarka loo leeyahay markay isugu tageen ay ku ilaaliyeen waxaanu ku gaadhay guul aynu ku deganaano qiimaha dakhliga guud dhaqaalaha guud ee Soomaaliya marka la qiyaaso ama taajir ha ahaado ama nin dhagax jabiya lacag ka soo lahaado ama kalluun ha soo dabo ama dowladdu cashuur qaato ha ahaato dhaqaalaha guud baa la qiyaasaa ee dalka sanadkii soo galo kaa waxaa lagu qiyaasaa $4 bilyan
وهذا فقير من هنا ما كثير من رأيه أفر تاب بقول أفر تاب بليل يا دولار أفر تاب بليل دولار صدح بليل إيو صدح بليل صدح بقولكم يا صد الوحى هيا سوق حرتها أما ذاتك قاعد تبتشرتها تولد واحد كهذا ساعة كم عم شاه لعبت ميسان بدون شفته وأنت هو بدن قاعد صدح بقولي أنا وريح حديث كلا أنا وريه دقى لها جوي درك سوق أنا تولد واحد كم عم شاه هاي ساعة ميسان تولد بقول كده كوريته أنت كلا واحد بتشرتها كأنت بابلك أما قاعد صدح أما بارن خلالي هاي كاركا هذا مسؤولية هو إنه واحد فور يسا هل كأي لعبة تعلو أنت كأي فور مرس لعبة أنت على يلا هيا وإلى السوق كوريته ولا مال قرية شقة أبوه هي مشاريع تذكر الشقة كوالها رو ولا قالوا إذا قالوا تذكر هراء ومره هو جرعتي لعبة هيا أي فائدة كهران أو يقول كران ككلاك دبكر سياسة داسين أباهنا إن على العقدين أنت ديار لو قاد لو جيلين تجيبه لو كيدين لبعض تكلك أنت العقدهاس واحد نقطة واحد القاضي إياه دوبن أو بناك لو كيدين هالك هتعال إياه إن جوده هني لول كي إلى هيدا كود السياسة كل حي إن لول كي نقطة بان كيدا أو نك العقدهاس تعبا أنت أبدان ولول كي جريون ولول يفسدوا مركا العقد واقف ده والله قول بالسي مره راقص ما كان كانت تهددكي ان يربان وكي يرانيس مركا شعب ويري مقاله وارقته تهددكي با انت لو اوريا ميرو او بحال يرو على بعا لو تاغ ايال اوريا وا بركه عيا تباتنا هدوتن كان بنانك تغي اي وخوي غير هيدو كان لو اوداي اي ان بدني يا دايرتو مهريسو مال الدجال أما يقول كريستا تذكر إلى هيدون كده حسيينا وحوجنا يا جعانته إيه يردك تاسوا حي كريستا إن موادين إن توزي بضني ما هدانا نقول قل هاي السنين مال الدجال ما عرس بدو توافق لجوي العكس وضك كم كرتا حول وضك صن ولا كرتا لكن هدانا نقول براحين توقف من وراني مركان العكس قل كيبي حقش dadkii dayrta ahaara banaa ku jooga oo maba iibsan karo inaguna waxaan ku faanaa magaalooyinka soo faaraan bloorka guriga dhisan kara ee magaalada Hablaayo imka daa 6000 maraya 400 4000 waa magaalo kasta oo dadka qayro ka jira magaalo kasta inta waxa dheer wuxuu keenay khilaaf dadkii isku laayay oo tii qofkii horan ma joogay kan laba dulkii miiga ahay xool daaq jir degana ninkii lacagaystay dul dambu oo tisaaro oo sawleey 20 km 40 km buu oodanay anaa ki kale guriyeen meel degamahay wana dhibaatooyinka inoogu badan ee dadku isugu dhacaan ee maro meel oraya wax isku dilay cid baa suuji community isku dhacay wana arrin mas'uuladaasi ay wada jir dawladda gaar ahaan labada gole baarlamaan sharciyada qabanaayda si wax loo qaybinayay iyadoo oo la fariyay qodobka 12aad ee dastuurka sida uu qorayo ma aha in dalka Soomaaliland hantida in yar oo kooban ay ku koobato dadka inta sabana faqriga waliba wuxuu ku soo daraya qodobkaasi waa in laga ilaaliyo in mid iyo magaaladu dhaqaalaha ku kala tagaa oo rumii xaro feeluur waa dadka dhaqaalaha abuura maanta xajka waa socda xoolaha la eegayeen kooda faraxsanayeen xoolaha la fariyay kamid baa dhaqa ashur baro qaadna taasi magaalada ku noosha marka hadii reemiga xaro tacid noosha qaymisa ay isku timid halkan magaalada noqonayna labada gole baarlamaan iyo xukuumadda tan joogta ta soo socota waa mas'uuliyad in la heero in qodobka 12aad ee dastuurka lagu dhaqo sida qaalaheen meel lacag gaar ah horumar xeerka badankooda waa la sameeyay xeerka badankooda way sameysay oo waxa filaya ila dawladda ciqaal
يتي ريالي يتي سيلاي مد وريبا قرال كود وايد على يعني دام يتودي قار كم بدنا قراش وايد قرادر انتودي بدي سك قراش وطلع إلى فريا تبع تنا الدولة كي سؤال سحية برلمان كها قعدت وسوي تاني هذا وتو إلى ركهر ومن شرعي مركا إسقى أما نمو قرر أي كسرات تين الدولة سشر عيسو على إنه واتا تانو وحمس وتشذير يا لمان ابن هذه الدولة سأل وقبل حسنا إن ذات كي وسكجوري ماذا أرمى روح يا لقارة أول كل فوق هذا نتاقو رافو أرمى لقارة